aradkeen <misskine> arrimaha siyaasadda ee soomaaliya qeybtan dabadayaal waxaynu kaga hadli doonaa aadan madoobe oo ka hadlay xildhibaanno loo hanjabay kadib markii ay ka ra-yi duwanaadeen xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo hogaanka u hayo haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa waxa ay ka dhigan tahay in xildhibaanada soomaaliya oo ayagu doortay dowladda hadda jirta maalinkii ay doorashadu dhacaysayna si weyn looga digay in iyaga cidda la dhibaataynaya ugu horrayso ay tahay haddii ay doortaan kuwa isbedelka sheeganayay oo uu ka mid aha xilligaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse laakiin dhaqaalihii iyo sidoo kale laaluushkii la siinayay ayay ka door bideen in ay dadka soomaaliyeed iyo nafahoodaba ay u heliyaan haddana cidda cabanhaysa ee durba cabashadu ay dhankooda ka soo yeedhaysa waa isle xildhibaanadii looga digayay cid iyaga dhibaatayso oo ay biri ka cabtaan inaysan doorayn maantana talaa faraha uguma jirto oo waxba kama qaban karaan xukunka madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse laakiin codkii ay awoodda ku lahaayeen cidda dhibanayaasha u ah waa isla ayagii arintaasi barnaamijkeenna si weyn ayaan ugu qaadaadhigi doonnaa intaynaa falanqaynta ku saabsan xildhibaanada loo hanjabay iyo sababaha loogu hanjabaye cidda u hanjabtay iyo hadalka aadan madoobe ee ku saabsan arintaasi aynaa u gudagelin waxaan si kooban u kormari doonnaa kulanka maanta ee baarlamaanka iyo waxyaabaha looga doodhayo ugu horreyn dabad ayaal aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur ayaa shir gudoomiyey kalafadhiga labaad kulankiisa kob iyo labaatanaad ajendihiisun uu ahaa dhaarinta xildhibaan xasan hure ugaas iyo akhrinta koobaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista xogta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka maaraynta deegaanka iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee sharciga <muchas> la dagaalanka waxaa lagu yeedho argagixisada sidoo kale qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka <muchas> aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindisya sharciyeedka socdaalka xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka doodaya hindisa sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay xukuumadda wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknooljiyadda xukuumadda federaalk ee soomaaliya jamac xasan khaliif ayaa sheegay in muhiim ay u tahay ilaalinta iyo kaydinta xogta qaran loona baahan yahay in qorsho cad laga yeesho kaydinta xogta muwaadinka iyo tan dowladda intaba sida uu sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada xukuumadda federaalk ee soomaaliya marwe khadiija maxamed almaksuumi ayaa xildhibaanada golaha shacabka hortiisa ka akhrisay hindisha sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka iyosidoo iyadoo sheegtay inay sharcigan uu ahmiyad gaara u siin hayo maaraynta horumarinta iyo ilaalinta deegaanka ee ku teesan dhulka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xildhibaan maxamed cali xagaa ayaa xildhibaanada ee golaha shacabka u akhriyey cutubyo ka kooban sharciga la dagaalanka shar so waxa loogu yeedha argagixisada kaasi oo wasiirku sheegay haddii la meel mariya inuu noqon doono sharci soo afjaraya xukunka waxa loogu yeedho argagixisada iyo sidoo kale wax kasta oo ku lugleh waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in lagu e, saleeyo e, diinta islaamka magaca sharciga laga dhighayo argagixisada ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay qaar ka mid a xildhibaanada ee ka doodaya arrintaasi gudoomiyaha <imitra> golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe oo soo xidhay kulanka maanta ayaa sheegay in dooda dib loo dhiga hayo oo kulamada dambe looga doodi doono sharciga ladagaalanka waxa loogu yeedho argagixisada iyo sidoo kale shuruucda kale ee golaha horyaalla intaba waa tahay daabadayaale isla umuurta ku saabsan ee baarlamaanka soomaaliya ayaan ku gudajirnaaye qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in loo soo hanjabay oo loogu hanjabay aragtidooda ku saabsan shuruucda la meel marinhayo haddaba xildhibaanada loo hanjabay iyo guddoomiyaha oo ka hadlay iyo cidda u hanjabtay ayaynu dib ugu laabanhaynaa oo aan falanqayn ku samayn doonaa iyo ee ciddii ayagu doorteen ee shalay looga dighayay inay islamaanta iyagii ay ka cabanayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in lagu handaday de aragtida ay kadibten, ka dhiibteen sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee soomaaliya maalmahan oo ay eecdoodiisa ay ka socotay golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya arrintan gudoonka golaha shacabka ayaa deg deg o u soo farageliyey wuxuuna guddoomiye sheekh aadan madoobe sheegay in cagajuglayntaasi raalligelin laga bixiyo islamarkaasna lagu ballamay inaysan mar kale soo noqonin mid ka mid a xildhibaanada la soo, soo wacay ee loo hanjabay markii aragtidooda ay e gay, hay, ka dhiibteen sharciga cusub ee hay-adda socdaalka ayaa sheegay in raaligelin keliya aan lagu qanci karin loona baahan yahay in ficil loo sameeyo maadaama xildhibaanada loo hanjabhayo xildhibaanka ku qanci waayay raalligelinta een sharafteenna ayaa meel looga dhacay ayuu yidhi arintani waxaa ee ka soo noqon kara arin kale guddoomiyaha iyo xildhibaanada arintan sharciga wixii uu ka qabo ha la marsiiyo xildhibaanada inta la soo waca ayaa lagu yidhi baarlamaanka ayaa igala dagaalantaye bannaanka ayaan kaala dagaalamaya arintaasi waa gafweyn ayuu ku yidhi sharciga in lagu xaliyo ayaan rabaa arrintaasi ayuu sii yidhi xildhibaan maxamed oo ee ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo ah xildhibaanka tefanka laga wacay ee loogu hanjabay in bannaanka lagula dagaalami doono gudoomiyaha golaha shacabka oo kulanka shir gudoomin hayay ayaa isla markiiba arintaasi ka hadlay wuxuuna ka dalbaday in xiisadda la dejiyo maadaama raggii hanjabaadaasi sameeyey ay raalligelin ay ka bixiyeen arintaas xildhibaanadii ay ku dhacday waa loo yeedhay oo waa lala fadhiistay oo waa laga raalligeliyey way dhammaatay hadda kadib qofkii isku daya tallaabo adag ayaa laga qaadayaa oo raaligelin lagama aqbali doono marka walaalahay arrintaasi iska dhaafa ayuu ku yidhi oo raaligelinta qaata gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe sidoo kale lama shaacinin cidda u hanjabtay xildhibaanada dalbaday in qodobada qaarkood ee sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dib loo saxo kaasi oo maalmahan ay xildhibaanadu ay ka doodaayeen sharcigan oo ah kii ugu horreeyey ee hay-addu ay yeelato ayaa waxaa golaha u soo gudbeyey agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliya cabduqaadir cilmi waxaana dood dheer kadib ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya haddaba daawadayaal waxaa meesha ka soo baxday oo cadaatay sharciyada faraha badan ee tirabeelka ee la gudbinhayo ee baarlamaanka ay meel marinhayaan in sharciyada qaarkood in cabsi iyo hanjabaad iyo in xildhibaanada loogu hanjabay in banaanka lagula dagaalamaayo in lagu meel marinayo hadii banaanka lagula dagaalam lagu leeyaay macnaheedu waxay tahay banaankan kugu dilaya dad xilhibanada gudahooda iyo baarlamaanka gudihiisa aad waxaan raba aad fulin weydi oo aad kasoo horjeysat waa rayiga iyo in sharcigaasi qof kasta ay sida uu ka qabo iyo waxauu ku arkay inuu maaragtay diidi kara inuuse ogolaan kara labadaas wa lasu haya aawaaas cidda marata ka hor imaneysa waay taay cidda soo gudbisa oo teleefanada soo wacaysa oo hadiid sida aan rabo aad u shaqayn weydid oo waxaan raba aadsameynweydi waaaan kudilaya banaanka ayaana arintakaga saqnayaadaymarwaaa soo baxday marka hadalkii uu hore u sheegay ra-sul wasaarihii hore soomaaliya cali maxamed geedi ee ahaa beri ayaa maaragta waxa weeyaan in la idinlaayo ayaa la rabaa isbeddelka beentaa ku hudmina markii uu lahaa ay doorashadu socotay digniintii maalintaasi uu ka dighayay ra-iisul wasaarihii horeee soomaaliya oo aad mooddid inuu si fiican u fahamsan yahay kooxda dumul jadiida ee talada soomaaliya hadda la wareegtay ayaa maanta ay ka cabanayaan xildhibaanada soomaaliya maalinkaasi way dhayeelsanayeen waxaad ar mooddaa inay duufsatay dhacaalihii iyo lacagtii xaaraanta ahayd ee dalalka shisheeye iyo isu taga imaaraadka carabta iyo kuwii maalgashadii xasan sheekh maxamuud iyo xulufadiisa ay ku harqinayeen inay ka doorbideen in naftoodana ay badbaadiyaan ummadda soomaaliyeed iyo qiyamkooda iyo qarannimadooda iyo madax banaanidooda intaba ay ay badbaadiyaan maantase iyagii baa ka cabanhaya oo arrinta maalinkaasi ma aysan ugu heelin naftooda iyo dadka soomaaliyeed midna maantana ayagaa ah dhibanayaal oo u dhibban ficilkii ay sameeyeen iyo doorashadii ay qabteen iyo codkoodii halka ay mariyeen ayay dhibanayaal u yihiin waana caban hayaan waa lai soo hanjabay banaanka lagula dagaalamay iyo wax ka socd aa maqashaa marka maalinkay taladu kula taagantahay ee aad go-aankeeda leedaay ad awoodeeda leedahay eaad waxjahayn kartid eeaad mustaqbalkaaga fiirin karti mustaqbalka umada soomaaliyeedna uu kula taagan yahay mas-uuliyada lagu idmad lagu doortayna aad wax ku qaban kartid maalinkaasay tal magta gudboontaay inaad ka fiirsatid meesha maslaxadaada ku jirtaa aad dadka soomaaliyeed iyo adiguba aad u talisid maalinta ay maslaxadaasi iyo codkaasi uu faraaga ka baxo cabasho iyo in lagu dilo iyo inaad banaanka kasoo qaylisid iyo inaad calaacasid waxba ma qabanayso xildhibaanada marka abaalkood ayaa haysta marka aad fiidisid cidda iyagu doorteen inay durba ay ka cabanayaan jhaarlaan mar ay ka cawdaan abnixume mar ay ka cawdaan baraha kontarool oo lagu celiya maray ka cawdaan mar taleefonna looga soo hanjabo intaba ayagaa horay u kasbaday oo cidda maarat ku samaynaysa ayagaa dadka soomaaliyeedna horkeenay iyagana is horkeenay oo doortay marka halkaas ayaa xaaladu marahaysa waxaana muuqata sharciyo liddi ku ah dalka soomaaliya oo dalal shisheeye ay wataan in la meel marin doono hadda waxaa hor yaalla baarlamaanka heshiiska isutaga imaaraadka carabta oo ku jiraan qodobo halis ku ah madax banaanida soomaaliya iska daa arrimo kale qarannimada soomaaliya meesha laga saari rabaa oo ku saabsan qodobada qaarkood markaad akridid waxaa ku jira in uu tilmaamayo in soomaaliya ay tahay qeyb ka mid ay sutaga imaaraadka carabta golaha wasiirada lasoo meelmariyey waxaad moodaa waxaana muuqataba in sharciyadan lagu meel marinhayo maaragtay hanjabaad iyo in qofka maaragtay la khaarijiyo in loogu hanjabayo oo dadka meel marinhaya hadday golo wasiira noqdaan iyo xildhibaanaa hadday noqdaanba ay cabsibu ay ku meel marinayaan dooq iyo danayn iyo sharcid umadda soomaaliyeed anfacaya inaan waxbaba lagu meel marinayn marka waa nasiib darrainteeda le-eg waxaadan moodaa kolkay q xildhibaanada qaarkood hadlayaan sidaay u ammaan hayaan qof la daba taagan yahay oo kale inay u hadlayaan waa nasiib daro marka halkeeda leeg cidda keentay e mas-uuliyaddaasi qaadaysa akhriy adduunna waa iyaga wixii kasoo biira qeybaha kalee barnaamiyadeena ayaad kula soconaysaan intaa barnaamijka mid lamid an ku kulmin waxaan iga taga